xisbiyada ugu ciid iyo kulmiye ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb gali doonaan doorashada wakiilada iyo deegaanada Soomaaliland labada xisbi ayaa waxa ay sheegeen hadii uu diido xisbiga dhigooda ah ee mucaaradka ee wadani kumishinka doorashooyinka Soomaaliland ee iminka jooga inay ka qayb gali doonaan doorashadaasi waxa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaha Faisal FIFA سيدي أفرتن كيس عدود إلغيسو قد بي أو قد هرغيس تحنا أغو سعوني كلما جوكتا إزبيه دا أو عيدية كلمية زمر كان لغو فنلقيني حليق أغو معقولسان إكو قرسو ميكران دورشوين كولا ياشا وكيلا دي يدهان كومو دوانا في زمر كان سانا دا بدان دي بنا حوكان كو يمي كمانا قيب غلين حسبيق دي قودة معارد كي وداني oo waxa ku kaliyeysay kulamo daasi xisbiyada u cidiyay kulmiye kadib markii xisbigaasi tiraba 4 jeer u shaaciyeen inay suuragal ahayn inay ka qayb galaan doorasho ay qabanayaan xubnaha komishanka doorashooyinka hadda jooga kulamadan ayaa koodi ugu dambeeyay xilli hore oo saaka ka bilaabmay xarunta madaxtooyada Soomaaliland waxana go'dhowd laga soo saaray qodobo ay isla garteen xisbiyadaasi kuwaas oo ka kooban 4 markana lagu qoonday doorashadu ku qalsoonto sanadan bilowga ee 2019ka dabeeyaqadeeda sida horeba ay isku la garteen xisbiyada u cid kulmiye iyo wadani si aan dib u dhac dambe ugu iman doorashooyinkaasi qoraal kooban oo go'dhowid ka soo baxay xisbiyada u cid iyo kulmiye isla markana ku kala saxayeen gudoomiyaha xisbiga u cid ee jiray Faisal Cali Waraab iyo gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee xisbiga talada haya kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa xaq u dhigan sidan ujeeddo heshiiska xisbiyada kulmiye iyo u cid ee qabsoomida doorashooyinka golaha wakiilada ee deegaanka sanadka 2019ka anagoo tixraac ayna baa lagu yiri qoraalkan qodobada ka soo baxay heshiiskiisa afkarad ee dhexmaray xisbiyada wadani kulmiye iyo u cid kuna dhexmaray xarunta madaxtooyada Soomaaliland kuna taariikhaysan 16 bishii 2019 ee sanadka 2019ka ee xisbiyada qaranka Soomaaliland ay si wada jira ugu go'aamin in doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanka ay qabsoomaan sanadka 2019ka sidoo kale natiixgelin ee muhiimadda ay qaran ahaan ino leedahay qabsoomida doorashada golaha wakiilada ee deegaanka ayaa lagu yiri qoraalkan iyo dhibaatada ka dhalan karta dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinkaas tixgelin ee baa lagu yiri qoraalkan fariinta qaran ahaan inooga timid beesha caalamka taas oo ahayd inay dhammaadka sanadka 2019ka qarsoomaan doorashooyinka golaha wakiilada ee deegaanka ee Soomaaliland haddaba iyadoo xisbiyada u cidiyay kulmiye ay mar walba danta qaranka ka horumarinayaan ayaa qoraalka lagu yiri danta siyaasiga ee u gaarka waxay isku afkarteen qodobadan kow xisbiyada u cidiyay kulmiye waxay isla afkarteen in doorashada golaha deegaanka ee wakiilada qabsoonto bisha Noofembar ee sanadka 2019ka laba xisbiyada kulmiye iyo wacid waxay isku afkarteen in komishanka doorashooyinka hadda jira uu qabto doorashooyinkaasi maadaama aanay jirin ayaa lagu yiri qoraalkan sababo sharci ah oo loo kala diri karo xisbiyada wacid iyo kulmiye waxay isku waafaqeen in wax ka beddel lagu sameeyo xeer lambar 20 qodobkiisa 12aad faqradiisa 1aad komishanka doorashooyinka cusubna laga dhigo 9 xubnood xisbiyada wacid iyo kulmiye waxay isku afkarteen inaanay aqbalin dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka sidaas daraaddeedna aanay doorashooyinkaasi u hakan doonin haddii xisbiga wadani baa lagu yiri qoraalkan uu ku adkaysto go'aankiisa uu ku qaaday komishanka waxaana labada xisbi ay diyaar u yihiin inay galaan doorasho laba xisbi ah sanadka 2019ka shan xisbiyadu waxay isku waafaqeen in meel uga soo wada jeestaan ilaalinta sharafta iyo sidoo kale sumcadda Soomaaliland ka kasbatay doorashooyinka dimuqraadiga sidoo kalena aanay marnaba aqbalin dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka ugu dambeyn xisbiyada kulmiye iyo wacid waxay u soo jeediyeen golaha guurtida Soomaaliland inay tixgeliyaan heshiiska isla markaana ay muddo kordhin farsamo ay sameeyaan kuna saleeyaan heshiiskan qoraalkan wadajirka uga soo baxay xisbiyada wacid iyo kulmiye ayaa Axmed Daba socda qoraal hore madaxweynaha Soomaaliland uu ugu gudbiyay xubnaha golaha guurtida Soomaaliland isla markaana uu ka dalbaday inay ka gutaan waajibkooda dib u dhac la tilmaamay in doorashooyinkii xilligii loo qoontay ay ku yimaadeen isla markaana ay sameeyaan muddo kordhin waxaana lagu wadaa in maalinta beri ee oo sabti xubnaha golaha guurtidu ay isugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn kaasoo lagaga doodayo qoraalka ka yimi madaxtooyada kuna qotoma muddo kordhinta doorashooyinka golaha wakiilada deegaanka ee sidoo kale guurtida waxaase isweydiin mudan Soomaaliland gudaheeda suuragal ma tahay inay ka qarsoonto doorasho u gaara laba xisbi oo mid ka mid ah saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira uu ka maqan yahay mase suuragal ma tahay in xubnaha golaha guurtida ee Soomaaliland ee xilligan jooga dhankooda ay waafajiyaan qoraalka xisbiyada iyo heshiiskooda muddo kordhinta isla markaana ay ku salgooyaan kuna soo kooban muddo ka yar 10 bilood muddo kordhin looga dhigo golayaasha wakiilada iyo deegaanka Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Hargeysa